Thank you. Please be seated. madasha xadhikajarka xafiiska cusub ee Taiwan ay ku yeelan doonto magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiyada xubno ka tirsan golaha wasiirada mas'uuliyiin ka kala socotay laamaha dawladda safiirka dawladda Djibouti u fadhiya Somaliland saraakiil ka socotay wadanka Taiwan iyo marti sharaf kale Master Lu Chonghua safiirka Taiwan ee Somaliland oo ka hor xadhikajarka xafiiska hadalla kooban ka jeediyay munaasabada ayaa waxa uu ka sheekeeyay maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen heshiisyadii laba geesoodka ah ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan. We will work together in areas such as agriculture, healthcare, technology, education, security, energy, mining, trade, investment. safiirka Taiwan u fadhiyi doona Somaliland ayaa waxa uu cadeeyay in Taiwan ay Somaliland ka taageeri doonto dhinacyada arrimaha bulshada sida beeraha, daryeelka caafimaadka, tiknoolajiyada, waxbarashada, ammaanka, tamarta, macdanta iyo maalgashiga. Somaliland is not alone at all. Let's always remember, together we are stronger. Somaliland kali maaha waxaad xasuusnaataan in wadajirkeena aynu ku xoogaysanayno oo aynu wadajir wax ku wada qabsan karno saaxiibtinimo waarta oo wax weyn u soo kordhisa labadeena dal. wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu oo munaasabada kaga qayb galay habka tooska ah ee maqalka iyo muuqaalka isagoo ku sugan dalka Taiwan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay aqoonsiga ay isweydaarsadeen labada dhinac. waxaan wasiirku sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac aanu cidna waxba u dhimayn horumar iyo nabadna uu u horseedi doono geeska Afrika. Tsai Ing-wen madaxweynaha Taiwan oo munaasabada kaga qayb galay khadka Skype-ka ayaa sheegtay in ay ku faraxsan yihiin in ay xafiis ka furtaan Somaliland. waxaana soo bandhigtay madaxweyne Tsai waxyaabaha ay iska kaashanayaan Somaliland. I would like to thank the government and people of Somaliland for giving us such a warm welcome. waxaan doonaynaa in aanu u mahadnaqno dawladda iyo shacbiga Somaliland sida diiran ay noo soo dhaweeyeen. saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan waxaa buddig u ah waxyaabo badan oo ay wadaagaan sida xorriyadda, dimuqraadiyadda, ku dhaqanka sharciga waana kuwaas kuwa aanu doonayno in aanu si wadajir ah u sii xoojino. Taiwan is keen to expand cooperation with our friends in Somaliland and work together to tackle global challenges. In the spirit of mutual assistance for mutual benefits, Taiwan is firmly committed to Taiwan waxaa ka go'an in ay Somaliland kala shaqeyso dhinacyada beeraha, kalluumaysiga, tamarta, macdanta, caafimaadka, waxbarashada iyo tiknoolajiyada. I am confident that our two countries will make great progress on all of these fronts. And may the Taiwan-Somaliland partnership contribute to the advancement of peace, freedom, and prosperity in the Horn of Africa. Thank you. waxaanu ku kalsoonahay in labadayada wadanba aanu horumar ka samayn doono arrimahani. sidoo kale saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan waxay gacan ka geysan doontaa
horumarinta nabadda xorriyadda iyo horumarka geeska Afrika waxaana sheegtay madaxweyne Saaya in xiriirka bilowga ah ee Somaliland iyo Taiwan uu wax badan ku soo kordhin doono dunida inteeda kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo soo gabagabeeyay munaasabadda ayaa ku dhawaaqay in xafiiska safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland uu si rasmi ah u furan yahay waxaanu wasiirku soo dhaweeyay iskaashi iyo wax wada qabsiga u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. I would like to announce that Somaliland office is due to open in Taipei in the next few weeks. Taiwan and Somaliland share many common values and principles of democracy, good political governance, vibrant free market economies, respect for fundamental human rights, transparency and open systems of government, freedoms of association and expression. waxaan jecelahay in aan ku dhawaaqo in xafiiska safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso dalka Taiwan uu si rasmi ah looga furi doono toddobaadyada soo socda caasimadda Taiwan ee Taiba. Somaliland iyo Taiwan waxay wadaagaan arrimo badan oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, siyaasadda maamul wanaagga, ganacsiga suuqa xorta ah, ilaalinta xuquuqda aadanaha, hanaanka xorriyatul qowlka iyo dawlad wanaagga ay ku jirto xorriyadda warbaahintu. Taiwan waxay naga taageeri doontaa tiknoolajiyadda iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Somaliland qaniga ay ku tahay. intaasi kadib waxaa halkaasi laga taagay calanka Taiwan. safar iyo socdaal galin magaaliyo suuqna tagin markaad sarif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir sicirka ugu wacan saadiyo dahab Somaliland iyo dollar sakina gudahood idin sahlaya sariflaha Cabdinaasir ka sarifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan hadda dollar sarifaysa taabo xidig 377 xidig 3 eber 5 eber 5 xidig xadiga lacagta afar gees kadibna okayda si waxaa ku soo baxaya lacagta Somaliland shilling ee aad sarifatay sidoo kale haddaad Somaliland shilling sarifanayso taabo xidig 277 xidig 3 eber 5 eber 5 xidig xadiga lacagta afar gees kadibna si okay haddaba ku xidhno sariflaha Cabdinaasir Ibrahim Warsame oo kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqda amaba kala ah Telesom eber 6 4 eber 7 ama Santal oo ah eber 6 eber 9 4 markasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir